dhalinyarada gaalkacyaha ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi gaalkacyo nooga soo diray. Iyadoo ay maalinka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku soo rogtay diyaaradaha duulimaadyada ee tagaya garoonka magaalada Kismaayo inay ku soo horumaraan magaalada Muqdisho, arrintaasi oo ay ka xumaadeen shacabka reer Jubaland ayaa waxaa siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Galkacyo. SBC, waa mahadsan tihiin haddii aad wax iga weydiiseen fikirkayga barnaamijka Jubaland ee ah diyaaradaha u socda Jubaland inay waxa weeye Muqdisho soo maraan. Dee waxaan u malaynayaa waddanka Soomaaliya wuxuu qaatay federalism. Federalismkana waxaa loogu talagalay dowladnimada in qolo haddii la kulay maamul goboleed kasta iyo bulsho kasta ay meesheeda ugu tagto oo dowladnimadii lagu baahayaa loogu talagalay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii ilaahay ku leeyahay xilligii Muqdisho haddii ilaahay ku leeyahay laga xukumi jiray dowladdii dictatorka xilligii haddii la kala soo maray dowladdii militariga ahaa bay ahayd. Dowladda waxaa la sameeyay ka socda hadda dowladda farmaajo kale waxaan u aqoonsanahay dowlad ka socota shacabi awoodda shacabiga haysata. Waxay dib uga noqonayaa awoodda shacabiga waxay u noqonaysaa dib haddii ay soo baxdo fikir ah in haddii ilaahay ku leeyahay awooddii ahayd haddii ilaahay ku leeyahay federalismka iyo dowlad baahinta iyo haddii ilaahay ku leeyahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed waxay u arkayaan si ka duwan sidii haddii ilaahay ku leeyahay lagu dhisay dowladda hadda jidha iyo federalismka. Dhex anigu ma arkay inay haddii ilaahay ku leeyahay ay shacabkii Soomaaliyeed cunaqabatayn ah xagga hawada in lagu soo rogo waqtigana looga qaado ku danaysiga iyo waxa weeye haddii ilaahay ku leeyahay siyaasad waxa weeye shakhsiyada in ummad dhan loo dhibaateeyo waxa weeye haddii ilaahay ku leeyahay waxaan soo dhaweynayno iyo waxa weeye ummad Soomaaliyeed ogolaan karo midna ma ahan. Waxa loo baahan yahay marka arrintaas waan arkaynaa haddii ilaahay ku leeyahay shacabku soo mudaharaadeen caalamka dhan baa laga daawanayay arrintaas waxa weeye haddii ilaahay ku leeyahay arrin la qaadan karo ma ahan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu Kalsoon Xirsi Maxamed weeye, dhalinyarada waxaan ka mid ahay magaalada Galkacyo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka arrinka ay ku kacday arrin qurux badan ma ahan, waa arrin shacabka iyo kala fogeynaysa dowladda. Dowladdu waa inay tustaa soo dhoweyn dadka iyo waji furan maamulada dalka ka jira. Arrintaasna si degdeg ah waa inay uga qaadaa xannibaadda sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynaynaa inuu farmaajo maaragtay xannibaadda uu ku soo rogay diyaaradaha Jubaland aaday uu ka qaado. Anigu waxaa dhihi lahaa uu baaqi lahaa waddadii 69-tii aqaadnay oo 89-tii dhashay qax xuduuti hadduu alla ku roon yahay qabyaalad yaanu khayra dib noo qaadsiin horumar iyo socod dadkan iyadoo loo helan yahay xukuumadtan ay dhalatay waxa weeye heelanaantii loo heelanaa iyo hor socodkoodii hasii wadeen. Bismillaah, magacay waa Seyn Warsama Cabdi. Hadaan fikirkayga aan soo gudbiyo, dowladda federaalku shacabka reer Jubaland ma qabtaan inay xayiraad ku soo rogaan, waayo siyaasad shacabku ma galaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsannaa inaan shacabka la siyaasadeyn. Dadka ay wax isku hayaan dee waxbay isku hayaan, laakiin dadka shacabkaaba dhibaatooriya waxa dhib ku gaaray waa dadka shacabka. Marka insha allah waxaan rajaynayaa dowladda inay codsigeyga aqbasho. Hadalkani dhalinyarada magaalada Galkacyo ayaa ku soo aadaya iyadoo mudaharaadyo looga soo horjeedo arrinta ku saabsan xayiraadda diyaaradaha ay ka soconayeen magaalada Kismaayo. Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC Galkacyo.